gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle Mudane Cali J.T. Cismaan way weheliyaan xubna ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle iyo Weliba. Xubna isagu jira injineere iyo kormeerayaal ka socda xafiiska mashruuca soo kabashada xasaradaha UNOPS ayaa kormeeray qaar ka mid ah deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne, gaar ahaan goobaha ay ka soo fataan biyaha qubiga Shabeelle iyo dooxada ay soo maraan. Biyaha ugu badan ee ka soo fataa qubiga Shabeelle kuwaas oo xooggooda ka yimaada dhanka dalka Ethoobiya waa salaan qubiga Shabeelle ka soo galay Hiiraan ama Soomaaliya, islamarkaana saameeya bulshada ku nool Beledweyne iyo deegaanada hoosaga. Ujeedada kormeerka mas-uuliyiintan ay ku tageen deegaanadaasi ayaa ku salaysnayd sidii qiimeyn ama assessment ugu sameyn lahaayeen sida ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo fatahada soo laalaabtay qubiga Shabeelle, waxaana ka mid ah deegaanada ay kormeereen xilada Kalaakala, xila Kiliyo iyo Weliba tuulada Mareergaagaabta oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne. Kormeerku markuu soo ilaaday kadib ayaa waxaa deegaanka heli kariyo warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle Mudane Cali J.T. Cismaan iyo Weliba wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Saalax Maxamed Xasan Saalax Dheere. Waxaana ugu horreyn wasiir Saalax oo halkaas ka hadlay oo faahfaahin kooban ka bixiyay deegaanada ay kormeereen, asagoona sheegay in wax laga qaban doono xaluhulida fatahada soo laalaabtay qubiga Shabeelle saameeya sanad walba bulshada ku nool Beledweyne. Gudoomiye Cali J.T., waxaan taaganahay maanta heli kariyo oo ah meel looga hortagayay fatahadaha laga sameeyey arjan aad u weyn oo ah ka hortagga fatahadaha. Marka isla sidaas oo kale waxaan soo kormeer ku soo marnay maanta deegaano Kalax-Kalax, Bacaad ilaa iyo zoonka uu biyaha soo maro. Meelaha aan soo marna waa biyihii webiga soo garab kacayay oo ka imaanayay buuraha Ethiopia ama Imey. Ma ahan webigii fatahay, maaha, waa biyihii soo garab kacayo webiga dhinac socdo. Marka isla sidaas oo kale waxaan ugu heliyay safarka niman ka socda ama qolo ka socoto mashruuca soo kabashada xasaradaha UNOPS oo ah sidii aan assessment ugu sameyn lahayn soo kabashada xasaradaha, sidii aan assessment ugu sameyn lahayn fatahadaha ama maxaan ku dhahaa waxaan loo yaqaano biyo xiran sidii loogu heli lahaa ama biyahaas loo leexin lahaa ama loo heli lahaa daam ama biyihii ku hakadaan ama looga leexin lahaa magaalada Beledweyne. Marka intaasaan kormeer kusoo sameynay mudane gudoomiye kusoo dhawow. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali J.T. Cismaan oo faahfaahin kooban ka bixiyay ujeedka kormeerkaasi iyo deegaanada ay kormeereen ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay aad u soo dhaweynayaan cid kasta oo wax ka qaban karto xaluhulida fatahadaha soo laalaabtay qubiga Shabeelle oo ah caqabadaha sanad walba saameeya bulshada ku nool Beledweyne islamarkaana daawada loo laayay. Deegaanka aan kormeerka ku sameynay waa helada Kalax-Kalax ilaa Mareergaagaab, annagoo cabbirayna isbasooraha ama hadba sayska biyahaas guurtida ahay ay maraan. Hadda ka horna Kalax-Kalax iyo meesha la Doongaduud oo hadda marka dambe aan ka soo dhacayna ayaan hadda ka horna cabbirnay. Ujeeddada aan ka leenahana waxay tahay in waxaa dhabta ahoo xaqiiqada ahoo jira oo dadka laga daaweynaya la ogaado. Waxaana laga daaweynayaa waxaan maanta soo aragteen, waxaana laga daaweynaya sidana looga daaweynayaana dee webiga oo la xiray webigu dhibaatoba kuma qabnaa anagu. Anugu dhibaato waxaan ku qabnaa biyaha yaacaya, biyaha xalalna looga helo. Waxaan leenahay soo dhawaada way soo dhaweynaynaa injineeradiina oo OPS ka socda, UNOPS soo dhawaada aan idin leenahay. Annaga xabad sharuutoo gacanta saa loogu qabto ciddii noo keento waa mahad celinaynaa. Xalka runta ahi biyaha waa biyaha doocatada ah oo guurtida, biyaha ina laga wajaho ama la qabto oo lagu shubo meesha loogu talagalay dhaam dee hara loo sameeyo lagu shubo ama la gudbiyo oo magaalada la dhaafiyo. Xal aan ahayn labada qodobna xalka waare laguma gaari karo. Sidaan oo kale dirbi u dhigayno carran ku kuusaynaa iyo maxay kale ee webigan dhinacyo ka xirxiraynaa iyo xal ma lagu gaari karo. Welcome soo dhawaada aan idin leenahay. Intii aad sarfi maanta samayseen annaga cidda rabta in ay wax qabato waa meesha aan joogno iyo meeshaan maanta tagnay. Inta ka dhaxaysa biyaha guurtida ah ee webiga dhinaca socda, biyahaasaa loo baahan yahay xal in loo helo. Haddaan biyaha la xallin wax la qabtay macno ma sameynayaan. Maxaa macno ma sameynayaan? Qaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Somni Yusifi, Beledweyne.